cajiib waa face maski wejigaaga marka aad marso isbeddelka ku dhaca aad la yaabi doonto. Waxaa ka kooban yahay face maskigani 3 shay ood weliba gurigaaga aanad ka waayeynin. Anigu markii aan marsaday, maasha Allah, wejigaaga isbeddel weyn ayaan ka dareemay. 3 shay waxaan u bixiyay 3 shay ee mucjisada ahaa. Fiidiyooga bilow ilaa dhammaad fiirso si aad u fahanto.